daawadayaal qaybtana waa qaybtii labaad hurufani media gang kan dunida oo dhan 28 abriil ama bishii 4 2019 had dawladda dalka Suudaan golaha ayagu dawladda haysta ee military-ga ayaa waxa ay ku tooxeen in ay safkarad hordhac la gaareen xubnaha dhinaca rayidka ah ee hoggaaminaya ama burtuurayaasha oo ah ayaa la yiri dadka fadhiya wasaaradda gaashaandhig ee magaalada Khartoum banaankeeda halkaas dhooban maamulayaasha dhinaca military-ga waxa ay sheegeen in golaha dhinaca talagoynta ama jangoynta siyaasadda iyo hoggaanka ee dalka ee military-ga lagu sukaabay xubno rayid ah hase yeeshee waxa la sheegay in gabi ahaan la isku fahmay qadiyadaasi balse gaar ahaan aan la isku afkaran ayaa la yiri sida ay u ekaa doonto iyo farta lagu qori doono awood qaybsi iyo xayaal la mid ah waxaa la sheegay in arintan ay ka dambeysay kadib markii militarigu ay gab dheer iyo mid gaaban u fuuleen inay lacagta xoogan ee dalka Saudi Arabia ka timid iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku khasiraan isla markaana ay ku kala furaan dadka banaabaxayaasha iyo madaxdooda waxaana taas loo maleynaya haddeerta in tallaabo yar ay horay uga qaadeen ama u qaadeen taasoo laga yaabo inay sahasho hase yeeshee inta badan dadka hoggaanka ama ugu turtudhoon banaanbaxan ee hoggaaminaya ayaa ah dadka ugu aqoonta badan ama aqoon ama ku jira qolka aqoonta ee dalkaasi Suudaan oo ay ka mid yihiin dhaqtarro injineero dhinaca markaasi wadooyinka dhismayaasha iyo waliba kombuyuteraadka ama IT-ga wax la yiraahdo iyo dadka markaasi macallimiinta jaamacadaha ka ah kuwaasoo la sheegay in ay adag tahay in si yar ay u qancaan ama siir loo hoosaaro wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maamulayaasha militarigu ay doonayaan in guddi wada jir la sameysto balse ninka ciidanka haysta ayaa dhawta awooda ugu dambeysay yara doona taxadar weyn ayaa wali kooxuhu muujinayaan kooxda rayidka wali way diidan yihiin in ayagu si toos ah uga hadlaan heshiiska ay galeen noociisana fasiraadka bixiyaan dadka banaanbaxaya ayaa ayagu wali kala tagin waxaana wali dhawr ka war dhawrayaan hoggaamiyashoodu in ay la soo banbaxaan in ay qaateen dhil ama wax loo yaqaan heshiis iyo in la sii wadi doono banaanbaxa halkaas ka soconaya magaalada Khartoum ka ayaa wali ka shakisan cidda dhabta ah ee military arintaas ka damaysa laakiin waxa cad in ay taasi tahay arin weyn oo dhinaca dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Saudi Arabia ka socota Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay Google ku dhigayso magaalada Garoowe ayadoo ay tani mar kale in xasuusina Soomaalihii kumeel gaarka iyo shirarka la qaban jiray iyo wixii loo yaqaanay markaas lixdi saxayaal ee inta badan magaalada Garoowe ka dhici jiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni ayuu asagu ka hadliyay shir jiraa'id oo ku qabtay magaalada Garoowe gaar ahaan xarunta madaxtooyada kadib markii uu ka laabtay safar uu maalmahan oo dhan ugu maqnaa Puntland dabadeed ayaa waxa uu sheegay in shir ka dhici doona bisha May labadeeda ama bisha sanad labadeeda magaalada Garoowe looga hadli doono ayuu yiri arimo waaweyn wuxuu ku timaaday shirku inuu noqon doono mid kooban kaasoo la dadajin doono inta aysan ina soo kaabigeen ugu soo inuu soo qaban ama inaysan soo gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan hadii ay baydmo dhamaan ilaahay ayayna gaarsiiyo bisha Ramadaan waxaana uu sheegay in uu halkaasii ku casumay dhamaan madaxda maamul goboleedada oo ay ka mid yihiin kuwa wuxuu yiri Galmudug Hirshabeelle Jubaland iyo wuxuu yiri dawladda federaalka oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo waxa uu sheegay in ashirka looga hadli doono ayuu yiri wuxuu ku tilmaamay doorashada 2020 iyo qaabka uu ka doonto sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in shirka uu noqonayo mid amni qaran horey ayaa waxa uu soconayay dhaqdhaqaaq iyo xoogan oo magaalada Melbourne ka soconaya dawladda dalka Mareykanka gaar ahaan safiirkeeda Donald Yamamoto ayaa bariyahan oo dhan waxa uu kulamo gaar-gaar la yeelanayay madaxda maamul goboleedada dad badan ayaa tuhun ka qaba sababta ay dawladda Mareykanka u soo cusboonaysiisay la tacaamulka dhinaca waxa loo yaqaan maamul goboleedada oo ayagu u badan markaasi ku hadeerta ay isku sanbanaaneen dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya lama oga in uu aqbali doono madaxweynaha Soomaaliya ee dawladda federaalka caasimadda halkan la dhigay ee warbaahinta la soo mariyay iyo in si gaar ah loogu heshiiyay bishii maars soo sadexdii koodeedii ayuu ahaa in shir uu ka dhaco magaalada Garoowe kaasoo gogoshay uu dhigay kadib markii calimasaarkii ka dhacay magaalada Garoowe uu dad kala duwan isugu keenay Mr. Deeni. Deeni ayaa markaas loo arkay inuu fursad haysto dib u heshiisiineed iyo isku soo dhaweyneed inuu u sameeyo madaxda federaalka ee ayagu isugu yeera dawladaha xubnaha ka federaalka. Arinta dawladaha xubnaha ka federaalka waxaan maranayaa arintaas erey bixin ka khaldan ama ka qaraad anigu luqadeena afkeena hooyaa kuma arag oo aan ahayn dadka af Soomaaliga ku hadla. Labada kelmad waa isku mid. Dadka dalalka xubnaha ka ah federaalka, dawladaha xubnaha ka ah federaalka macnaheedu waxa weeye waa dawlado kala madax banaan laakiin associate federalism waxa la yiraahdo kale ama federaal yaani dalalku ay ka mid yihiin sida waxa loo yaqaan commonwealth oo kale oo kala loo oran karaa. Kaasoo kale lagu tilmaami karaa laakiin waa maamul goboleedyo iyo dawlad dhexe. Waxay la mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadlo kale.
oo macnaheedu marka la fasiro kelmadaas macna ahaan noqonaysa dad aan Soomaali ahayn balse luqadda ku hadla. Marka waxaan isla fahmaynaa waxa weeye Soomaaliya ma hal dawlad ayay leedahay mise waxa leedahay dawlado madax banaan oo ku heshay wax leeyahay federal oo sida tan dawladda leeyahay Britain oo kale dalalkii gumaysan jirtay ay kale golaha u sameeyso oo kale ma saaso kara tan kale kelmadda dadka Soomaaliya ku hadla madad aan Soomaaliya ahayn oo af Soomaaliga bartay ayaa jira tan kale Soomaaliga waxa leeyahay Soomaali ma jinsiyad ba oo waa qoomiyad qoomiyad ama jinsiyad baa mise waa qoomiyad haday jinsiyad tahay waa loo raka dadka markaasi ku hadla af Soomaaliga oo jinsiyad qofki doona qaada kara dad badan oo Soomaali ayaa Mareykan marka hadii laakiin ay Soomaalinimadu jinsiyad tahay ma jiraan dadka af Soomaaliga ku hadla laana ma jiraan dad la yiraahdo dadka af Carabiga ku hadla dunida Carabta in maqalla waana dalal hadana laakiin waliga ma maqliisa dadka af Carabiga ku hadla hatta inaga oo Soomaali ah oo aan cadeyn loo haynin inaanu Carab nahay inaguma tilmaamaan dadka Carabta ku hadla dalka carabeed ayay ino yaqaanan yaani si in loo soo dhaweysto carab waliba siday u kala googaanta inuu aragno marka arinta arimahaas weerahaas la iska jiro dawladaha xubnaha ka ah dawlad macnaheedu waxa weeye in xuduud iyo madax banaan calan iyo lacag ay qaramada midoobay aqoonsan tahay leedahay dawlad si kale dawladnimo wax kale lama oran karo yaani wax kale oo dawladda oran kara ma jirto wixii kale waa maamul goboleed ka tirsan dawladda markaas caalamku wuxuu yaqaanaa jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu yaqaanaa yaani laakiin se Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle haday yiraahdaan dawladaha mahay xubna ka marka xaqiiqay dawladdu joogay maxamed kaliya marka noqonaysa dawladdi Soomaaliya shirkaana kullay dabcan weyn eegi doona wax la ka soo naasa cadaada arinta kale sidoo kale Mareykanka uu wado bal iyagana weynu eegi doona bal waxyaalaha ay iyaguna la soo jijiireeyeen runtiina waxa jira markaasii jahwareer xoogan oo ka jira arimahaasi aan ku si qowrka warbixinaa dhinaca diblomaasiyad dawladda dalka Erwaanaha ay sheegeen ciidankooda lagu taamo ama ciidankooda ay ku faanaan ay ku dhaataan ee la yiraahdo ciidanka ilaalada ee Qudus leeyahay ciidanka kaanka ilaalada ayaa waxay sheegeen inay soo wara ka qaateen maraakiibta hambaarayaasha la yiraahdo carriers la yiraahdo ee dalka Mareykanka ee 10 badda waxay yiraahdeen khaliijka inkastoo isay sheegin goorta ay ka qaadeen sawirada waxa ay sheegeen in maraakiibta ay ka qaateen sawirro dhinaca droneska diyaaradahan cudowdin ah ay qaadeen ay ka mid yihiin balay mid ka mid ah kuwa qaada diyaaradaha tuurta u rirta hambaarayaasha waaweyn ee dalka Mareykanka USS Whitby Eisenhower la yiraahdo USS Whitby Eisenhower la yiraahdo kaasoo asagu markaasi taagnaa ay yiraahdeen bada carbeed hadaba dawladda dalka Mareykanka ayaa ku gacan saydhay in markabkeeda Eisenhower uu haba yaraatay uu ku sugan yahay gacanka khaliijka iyo waliba gacanka Hormuz midnaba waxayna sheegeen in waa hore laga dhaqaajiyay markabkaasi dawladda dalkaasi Erwaan ayaa waxay sheegtay inay tan ugu gol leedahay inay basaasto dhaqdhaqaaqa ciidamada Mareykanka maadaama uu aqoonsatay argagixisada daraadeedna dagaal badda ka dhaca uu suuragal yahay waxay sheegtay inay adeegsatay droneskeeda casriga ah oo diyaaradeedan cudowdan ay leedahay Ababili 3 oo ah ayaa leeyahay mid awood u leh inay duusho 8 saacadood oo isku xiran isla markaana ay socoto 3,658 mitir sidoo kalena ay markaasii kor u tafto hawada sare 250 kilometer hasayeeshee gaashaan la dhaxay Shirley J. Morgan oo ah afayeen u hadashay ciidanka leeyahay Central Command ee ciidanka fadhiya magaalada Doha ee dalka Qatar ayaa u sheegtay wakaaladda wararka Associated Press in Eisenhower markabka la yiraahdo laga gaxeeyay ayay tiri gacanka cadmeed 2016 isla markaana uusan wali soo noqon waxa ay sheegtay in ay ciidankeedu yihiin koodigton sidoo kale waxay ka digtay in dhaqdhaqaaqa dhinaca marinka la yiraahdo Hormuz uu noqon karo ayay tiri mid ay ka shalaydo hadii ay xidho dawladda dalkaasi horey ayaa dhowr jeer ay dawladahaasi iskaga hor yimaadeen gacanka Iran ayaa sheegtay inay kor u qaadayso dhaqdhaqaaqyada ay kula socoto ciidanka Mareykanka ee gobolka marmaraya waxayna ka digtay in hadii shidaalkeeda uu noqdo mid la joojiyaan dalalku inay qaada doonto iyadoona inay xidho mid ka mid ah marinada ugu waaweyn dunida waxaana ay sheegtay inay taasi uga jawaabayso argoosi xoogan dawladda dalkaasi Iran ayaa sidoo kale waxay sanadkii 2016 mar sheegtay in markabka xambaaraha ee weyn ee asaguna dalka Mareykanka laga leeyahay USS Harry Truman ay ka qaaday sawirro kaasoo hadeerta fadhiya gobolka Virginia magaalada la yiraahdo Norfolk ee dalkaasi Mareykanka
halka aad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee Shiinaha madaxweynihiisana waxa uu dunida badankeeda isugu geeyay madaxdooda magaaladiisa xarunta waa dalkaasi leedahay Beijing wuxuuna qodobad halkaas uu ka jeediyay oo tafaasiil dheeraad ah kaga bixiyay wadada la yiri Sun iyo wada ama Belt and Road Xin Jinping ayaa madax daraasiin ah oo halkaas isugu tagay waxa uu ugu baaqay inay ku soo biiraan waxa uu ugu yiri halganka uu caalamka oo dhan isugu xulayo dalkiisa isla markaana uu doonayo in ay dunidu ay ka wada faa'iideysato waxa uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyay waxa ay doonayaan iyagu ay wadadan ka dabacsan yihiin wadadan wuxuu sheegay in ganacsigeeda iyo fursadaha ku jira oo dhan laga wada faa'iideysanayo isla markaana wuxuu yiri dawladda Shiinuhu ma aha kaligood macaashayaal wuxuu ka jawaabay eedeynta inta badan reer galbeedku u jeediyaan ee ah inuu dalalka Afrika qaameynayo wuxuuna sheegay in qarashaadka uu ku bixiyay dhismayaasha dhinaca wadooyinka tareenada dhinaca dekeda garoomada aysan ahayn qaameyn ee tahay horumarin iyo dib u dhis wuxuu yiri kabayaasha dhaqaalaha ee dunidaas oo dhan madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ka mid ah dadkii ka shakisanaa ayaa ku amaaray Xi Jinping sida uu la soo banbaxay dacadnimada ku saabsan in fursada la wada siinayo caalamka dhan Vladimir Putin ayaa waxa uu amaaray wadada Belt and Road wuxuuna sheegay in aysan cidnaba ku ahayn kharbadaad Washington ayaa si dadaal geed gaaban iyo geed dheeraba ugu jirta inay wadadaasi aysan noqon mid sii socota dalalka Japan iyo India ayaa iyaguna warwar ka qaba ayaga oo labadaasi dal ay horay ay gacanta isku galiyeen ama ay u dirreen dawladda dalkaasi hase yeeshee dalka Pakistan ayaa loo arkaa inuu laf dhabar u yahay dalalka ka faa'iideysan doona ayaa la leeyahay qorshahan midowga Yurubna madaxweynaha Mareykanka oo asaguna markaasi daldalaya ama dib u guranaya dhamaan saxiixiyadii heshiisada caalamiga ah ama heshiisada waxa loo yaqaan heshiisada caalamiga ah ee koox qaramada midoobay koox hubdhimista dhamaantood doonaya inuu mid uga baxo ayaa waxa ay ku gacan saydeen hadalkii ugu dambeeyay uu ku tooqay madaxweynaha oo sheegay xakamaynta dhinaca hubka iyo iibgeyntiisa iyo soo saaristiisa inuu ka saarayo dalka Mareykanka kaasoo 2013kii uu saxay Barack Obama Donald Trump oo u jeedinayay hubka macaashayaasha dalka Mareykanka ee iibsada hubka iibgeeyana ayaa waxa uu sheegay in uu dib u qaado doona saxiixis waaxda arrimaha dibadda gobolka uu qaabilsan midowga Yurub Federica Mogherini ayaa sida fiinta uga qeylisay waxay ku tilmaantay Mareykanka oo dibindaabiyeenaya ayay tiri talabooyinka Yurub ay doonaysay in dunida lagu xakameeyo hubkooda xakamaynta hubka ayaa macnaheedu ahaa in dalalku ay daba galaan hubka ay iibgeeyaan isla markaana ay ku qasbaan dalalka kale in aan loo adeegsan meel ka dhacayo dhinaca xuquuq insaanka iyo waliba in aan lagu dhibaateyn dadka ay u nugul dhibaatooyinka dalalka dagaalku ka soconaya ayay mamnuuc ka ahayd in hubka qaarkood dalalka qaarkood ay ka iibiyaan heshiiska ATT ayaa haatan waxa uu sheegay Trump inuu ka baxayo 28-ka dal ee midowga Yurub waxay ku biireen ATT waxaana wali sii wadi doona ujeedooyinka laga leeyahay in la yareeyo hubkaasi oo iibsadayaasha iyo iibiyaashu ay daba galaan dalalka Mareykanka Shiinaha iyo Russia ayaa ah dalalka ugu waaweyn hubka iibiya balse baarlamaanadooda ayaan ayagu aan haba yaraatay taageerin aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa diiday inay saxeexaan ama ay shaambadeeyaan heshiiska si uu horey u galay Mr. Obama dalalka Faransiiska Germany iyo dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa iyagu horey u saxeexay dunida ayaa hadheerta waxa ay ku jirtaa markaasi loolan xoogan waxaan la doonayaa Soomaali ahaan inay isku diyaarno barnaamijka idinku soo maqana waxa uu ka tarjumayaa mid ka mid ah dhacdooyinka caalamka ka soconaya iyo maalgashiga xoogan ee Soomaalidu ay ku leedahay isli mustaqbalkiisa iyo waliba waxyaalaha ku markaasi gadaaman qaar ka mid ah siyaasiinta ugu culus dalkaasi Kenya ayaa ka mid ah barnaamijkana baaritaanka xoogan iyo sidoo kale horumarada kale iyo markaasi waxyaalaha ka jira isli taqaan soo socda waa shaqimaha leh tan iyo inta sarki doona faafinta wararka waxa geen keenista xogaha waaweyn ayaa ku soo maqan sidoo kale naamana